guud ahaan isimada sharafta ee qeybaha kala duwan ee ka soo qayb galay xafladan aadka iyo aadka maartay loo soo agaasimay. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay, haddaan lahay maamulka degmada Booqo ee gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtiina kolle waxaan u arkaa inay tahay xaflad taariikhi ah oo guud ahaan inaan halkan maanta isugu yimid inaan dhammaantiin farxaddan wada qaybsanno inay muhiim gaar ah inoo lahay dhammaantiin baan aaminsanahay. Kolley waxaan u maleynayaa Soomaalida waxay tiraahdaa hadalka haddii nin kaa badiya uu kaaga horreeyana waxba kuma reebo, hadduu kaaga dambeeyana kaadiba baabiya baa la yidhahdaa. Mar kolley isimo badan iyo siyaasiyiin badan iyo dad badan baa halkan ka hadlay oo runtii hadalla aad iyo aad u sarreeya oo qiimo badan soo jeediyey. Ma rabo kuwaas oo dhan aan dib ugu laabto. Waxaan rabaa si gaara halkan inaan ugu mahadceliyo guud ahaan dadkii xafladdan soo qaanqaabiyey, calamisaarka garaad Mukhtaar Garac Cali oo runtii dareen gaara anaga ka degan Booqo ahaan noole ama ka degan ahaanba runtii aad iyo aad aan ugu faraxsannahay muddadan lagu soo jiray. Farxadda maanta inaan idinla qaybsano waa waxaan halkan u joogno. Aad iyo aadna waan uga mahadcelinaynaa sida nala ku marti qaaday, walow ay tahay guriga iyagii oo inaanan marti ugu ahayn, haddana sidaas ay tahay inaan ka soo qayb galno oo gogasha la fidiyey aan nimaano doorkayga aan ka qaadanana aad iyo aad baan maaragtay u soo dhoweynaynaa. Kolley hadal badan inaan sii taabto ma rabo. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo gudbiyo salaan kal iyo laab ka soo booday oo aan ka sinno madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar oo guud ahaan garaadka iyo isimada halkan jooga intaba salaantaas gaarsiiyey. Runtii waxaan rabaa inaan ayadana xuso si gaara ka dowlad deegaanka Soomaali ahaan ee dalka Itoobiya. Runtii isu soo dhaweynta dadka iyo walaalayntooda iyo ka shaqaynta nabadgelyadooda dareen gaara oo farxadeed bay runtii loo tahay. Qof kastoo halkan fadhiyaana wuu xasuustaa dareenkii mas-uuliyadeed uu qaatay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar oo runtii dhibaatay deegaankan ka dhacday ama aaggan. Maanta oo aad arataan sida fiican ee quruxda badan ee loo wada joogo ee dhinac walba ay joogaan uga qayb qaatay hawshaas naxil gaara iska saaray qorshayaashiisii dowladeed oo dhanna ka hormariyey. Runtii waa dareemi kartaa marka taasi waa mid aan runtii ma raba la ilaawi karin dhammaanteen dhaameel gaara noo leh. Waxaa aad iyo aad looga go'an ka dowlad ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka degmo ahaanba inaan nabadgelyada sii adkayno. Soo dhaweynta dadka waalaha ah ee dhulkan wada degan aan ka shaqayno. Wax kasta oo turxaan leh oo keeni kara in dhibaato hor lay soo noqoto inaan ka wada taxadarno. Runtii taasi waa tan aan dowlad ahaan mar walba haryahayn baan u taagannahay oo aan diyaarka u nahay inaan maaragtay ka shaqayno oo idinkala shaqayno. Garaadkan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leenahay kusoo dhowow dadkaagii iyo deegaankaagii, kusoo dhowow dalladda isimada Soomaaliyeed oo dhan kusoo dhowow baan leenahay. Ka dowlad ahaanna si gaar ah haddii ilaahay ilaahaa baan kugula shaqayn doonaa oo ku garo istaagi doonaa, waayo qofka haddaan laba shaqaynin maaragtay waxba ma tarayso in xaflad fiican loo sameeyo oo kharash badan ku baxo waxba ma tarayso. Laakiin muhiimaddu waa in la garab istaago oo shacabkiisu garab istaago, dowladuna ay garab istaagaan, waa laga maarmaan. Kolley inaan ajandaha ka baxo ma rabo arrimahaasaa sidaan ka hadlo. Laakiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay xafladdan aadkay u qiimaha badan ee la soo agaasimay maanta halkan aan u fadhino waxaan leenahay waxaan soo dhaweynaynaa si kal iyo laab leh Garaad Mukhtaar Garac Cali iyo guud ahaan isimada halkan ku sugan oo aan rabno doorkayga dowladaha inaan ka qaadano. Taasaan maaragtay mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinaynaa. Waxaan kaloo runtii bogaadinaynaa guud ahaan Soomaalida halkan isugu timid oo dowlado badan lahaga kala socdo, laakiin dadku waa dad Soomaaliyeed, waa isku diin, waa isku dhaqan, waa isku luuqad. Waxaan u maleynayaa ilaa maanta intii khubaduhu soo socdeen cid loo kala turjumayay oo turjubaan wada tahaba yaraatay ma jirto. Marka taasi in saa lagu sii mashquulo waxyaala maaragtay si gaara maaragtay dowlad u sii ah wax kolley haboon maaha. Laakiin si guud arrinta ugu muhiimsan dadkan wada deeqda waa midnimada Soomaaliyeed guud ahaan laga shaqeeyo, labada laga wada shaqeeyo, dadka la isu soo dhaweeyo, midnimada la xoojiyo. Taasi baa lagaa maalmaha runtii. Sidoo kale waxaa farxad gaaray oo rabaa halka inaan ka xuso arrintan midowga baha khayr. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waana arrin sii xoojinaysa midnimadii dadku iyo in laisu soo dhawaado oo maaragtay si walaaltinimaa lagu noolaado oo dirtimada la ilaaliyo oo dalashada la ilaaliyo. Waa arrin kale sii xoojinaysa annaguna doorkayga ka dowlad ahaan insha allah waan ka sii qaadan doonaa haddii ilaahay iraado. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u mahadsantihiin Garaad. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.